waxa maalmahanba gobolka ama awdal ka socday oo hadda ku suganahay in dadku su'aalo iska weydiinayeen iyadoo madaxda shirgudoonka ee golaha wakiiladuna ay si toos ah halkan uga hadleen sheegayna in arinta caqabad ee hadhay ay tahay arintii qaybinta kuraasta baarlamaanka oo dadka qaar kood ay waxa weey ka cabanayaan arintaasi ma aha arin la kowsatay xukuumadda Muuse Biixi waa arin muddo soo jirtay oo u baahan in xal waara laga gaaro oo qarana oo xal ku qotoma qarannimada Soomaaliland taasi oo keenaysa ummada wada joogeega iyo qarankan inuu taaba galana waxa weey cumriga Soomaaliland qayb weyn ka qaadan doonta marka arinta waxaan soo jeedinaynaa in iyadana lagu dhameeyo isfahan isafgarad isqancin iyadana lagu dhameeyo way Soomaaliland halka waxay ku soo gaadhay waa wada hadal iyo isku tanaasul iyo isqancin madaxweynuhuna ballan cad buu ka qaaday odayaasha iyo cidii u tagtay oo uu sheegay in waxa weey arintaasi xal waara laga gaari doono halkii waarayna insha Allah taala wala sugaya ballantuna xaqiisa ahayd inta waxay raaca inaan arinta laga dhigin maadaama ummada Soomaaliland ay wada joogto Soomaaliland ku wada abtirsato in aan laga dhigin cunfi iyo cid gaara in la eryanayo cid kasto hadlaysa ay u hadasho in Soomaaliland la wada leeyahay wixii maqan laga wada hadli karo cid gaara oo wixii maqan lagu xumeynayo ay ma jirto hadii la yiraahdo waxba naga maqan nidaamka jooga cunfi iyo laga maqabo waxa way xajiimeen lama saarayo dawladuna waa inay taa ama xukuumadu u fahantaa bulshaduna waxay u baahan tahay madaxdeedu inay qanciso oo hadii maanta reer awdal 13ka baarlamaanka ay tahay inay xaq u leeyihiin dawladdu waa inay qanciso hadayna xaq u lahayna waxay tabayaan waa loo dhameystiro laga qanciyo iyaga iyo gobolada kale ee Soomaaliland caabanayaan laakiinse waa in nin dan leh aanu ku xuqxuqanin inta badan ama waxa weeyaan marka si uu madaxtooyada aad u gali kari weydo inaanad oranin waxa weey umaday wax ka maqay adigoo dan gaarale ummada waxa u baahan in tabashadeeda ay ka taliyaan cid aan dan kale hayn waxa weey mansab siyaasi ah cid aan kursi ku xajisanaynin cid aan dawladda muraad kaga lahayn laakiinse waa ummad u baahan Soomaaliland wixii ka maqan gudaheega cid u hadlaysa inay si lilaahiya oo aanay dan gaari ku jirin ay uga hadasho taasi intaas ayaan ku soo koobi lahaa hadii doorashooyinkaasi maanta dib inooga dhacaan oo waxa weey 2022 imka u dhici doonta oo hadii maanta guddi doorasho la soo magacaabana kulli 2019 way muuqataa inayna doorasho dhacaynin laakiinse waxa muhiima in lagu dadaalo horaanta 2019 in doorashadaas ay noo dhacdo hadii Soomaaliland doorashadaas ay noo dhici weydo waxay keenaysaa in beesha caalamku ay naga laalaabato in dimuqraadiyadii Soomaaliland ay bilowday hirgelisay inay dib loo noqday cawaaqib xum ay keenaysaa taageeradii waxay keenay dib inooga celinaysaa beesha caalamka wax badan ba nagaga xilin doorashooyinkaasi iyo muwaadiniintii Soomaaliland xaq u leh inay dee tartamaan oo wax weeye la doorto waxna ay doortaan taasina waa xaqa aasaasiga ay leeyihiin arinta kale ka hadlaya waxa weeye saxaafadda Soomaaliland oo adduunyada ku majiirato saxaafad xor ah qawaaniinta dalkooga ixtiraama uu xiran yahay wariye Badri Koosaar isagana waxaan u leenahay xukuumadda in isagana la raaciyahay hadii kalena waxa weeye maanta iyo wixii maanta ka dambeeyay la siidaayo xurriyadiisa la siiyo isaga hadii uu dambi faraha kula jir markaas lagu qaado laakiin ma aha in meel gaar inta lagu sugo kiis loo sameeyo waxa la yiraahdo waxa weeye waxaan aad hore u gashay de markaa qofku galay in lagu qabto weeyaan ma aha in la luuq lagu sugo la yiraahdo waxa weeye dambigaan aad gashay marka taasina waxay keenaysa in saxaafadeenni horta ahayd daawac uu soo gaaro oo waxa weeyaan iyadana ay laynagu ma jirto meel caburin iyo ay ka jirto inuu la mid noqono dalka Soomaaliya inuu jaarkanahay xornimo saxaafadeed aan ka jirin iyo adduunyada kale Afrikaba.